الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو أي مانتا أي تاريخ تهيشن يتونك بيشة ديسمبر سنة كلابدكن إيكوي لاتنك وحق ورقدها قونسيق دنجري نيموكا قدومي سفيرة عصوب إي درالك مصر إي نوروي إي أسوى مقعابين صومالي دنجريها جمهورية أنوال الله النحاية إي درالك مصر مدن محمد السعيد أحمد الباس أي مدحوين محمد عبد الله فرماجو وحقو سو غارسيي سلان اي دنبال اوغا سيدي مدحوينه دلكيسا مدن عبد الفتاح السيسي اساغو او تلمامي سيدي اوغا انتحي انو حوجيو حريركا تاريخيغا اي كدحيا لبادين دل دنكيسا تنجيرها عصوب اي دلكا نوروي مدن غنر اندرياس اي مدحوينه جمهورية فدرالكا صوماليا وحقو سينا سو غارسيي دنبال يفرين اوغا سيدي بقوركا بقورتويدا نوروي وحونا شعبك اي دولة الصوماليات اقوهن بليه قولها تاريخيك اي هرماركا اي كتلاب سدين سنديه لصودا في دنجرياشا دلالك مصر اي نروي اي صوبان ديجي قرشياش وذكو اعدن حريرك كدح اي صومالي اي دلالك كارهان دين عيدة دبلوماسيادة ديمقراضيادة مالقشيك اي لدقالن كارك كحسيدة وحا اينا بقاديين dib u soo kabashada iyo horumarka ballaaran ee ay ku talaabsadeen shacabka iyo dawladda Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa danjiraasha uga warbixiyay goolaha wax ku oolka ee shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen sanadihii la soo dhaafay gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha amniga iyo xoojinta dawladnimada sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu la wadaagay danjiyaasha cusub sida shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ay u soo dhaweynayaan uguna gacan siinayaan gudashada waajibaadka loo eegmaday wama santi abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogta ay shirkadda dahab shell ay ku soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaas la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee dahab dahabay ee adeegyada shirkadda Somtel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara account-kaaga dahab shill in ka badan $162 caalamka ayaa si toos ah haddii kasta lacag ugu xawli kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa haddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus hadal هدل او هدل او هدل او كهدل بشي او دن $7 او كليا كدرسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان